bayl ee ku taalla gobolka degmada qobyo iyo eryadaas u dhow oo geedaha aad looga jirjiray ayaamihii lasoo dhaafay, laakiin markii la mamnuucay yaraatay, laakiin dad yaroo ganacsata ay ku hareen. Marka meeshan waa la sugayay, shaloo dhan baa la sugayay, laakiin xalay halkan baa la dajiyey. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inaan u caddayno, dee geedaha oo la jaraa waa qof la dilay ama xoolo la dilay ama bini aadamku wuxuu ku noolaan lahaa dhirtii la daaqi lahaa oo dhintay wey. Taas macnaheedu waxa weeye xoolihii lagu noolaa iyo dhirtii la daaqi lahaa dee meeshay ka baxayaan. Nolosha bini aadamkana saameynaysaa, waxay saameynaysaa cimilada, roobka. Roobku meel walbaba meesha kale oo ay ka dhir badan tahay roobku waa ku badan yahay. Mar alaaliya marka dhirta la jarana roobku waa dhammaanaya. Waxaan adkaynaynaa mamnuucidda la mamnuucay dhirta jarideeda, waxaan adkaynaynaa ka ganacsiga dhuxusha inta la gubo dhirtaas in dhuxul markay noqoto laga ganacsado. Waxaan adkaynaynaa mamnuucidda la mamnuucay gaadiidka lagu qabto in maaragtay sharciga la hor istaajinayo qofka ka ganacsada intaba. Waxaan adkaynaynaa in la ilaaliyo dadka deegaankaas ka tirsan hadda la sheegay oo dhuxusha laga jaro. Waa noloshoodii baa la jarayaa inay soo wargeliyaan ciidamada amniga, soo wargeliyaan dadka dhuxusha jaraya, ay meeshooda ku qabtaan lagu simaan si aan u badbaadsano dhirteenna. Taas macnaheedu waxa weeye jiilasha soo socda xoolaleyda oo xoolahoo nolosheenna iyo dhaqaalaheennaba ku xiran yihiin ayaa meesha ka baxaya. Marka runtii aad bay u mahadsan yihiin. Dhuxushaan hadda waxaa la geynayaa saldhigga booliiska la geynayaa, ayay ku socotaa. Baabuurtan baa lagu rarayaa hadda, mar baa la raray oo la geeyey markii labaad weeye. Tan ayaan u malaynayaa, saasay nagu yidhaahdeen. Marka kadibna dee waxaa weeye halkaasaa lagu hayn doonaa, waxaa la raadin doonaa ciddii ka dambeysay oo dhuxushaan iska lahayd oo soo jirtay iyo kuwii loo waday intaba oo ka ganacsanayay Galmudug. Waxaa ka mamnuuca oo laga mamnuucay jaridda dhirta iyo dhuxusha gubideeda. Waa ciddii lagu qabtana sharciga lala hor istaagayaa. Shaloo dhan waxaan sheegay in khamri laga ganacsanayo. Maantana waxaan leenahay adeeryaal oo dhirteenna inta jirtaan ha ka ganacsanina. Weliba waxaa la geeyaa deegaamo kale oo dhirtooda ilaalsada, oo dhirtooda iyagu ilaalsaday ayaa dhuxushaan la geeyaa. Waxaa la geeyaa wadamo dhirtoodii ilaalsaday ayaa loo dhoofiyaa. Suurtagal maahan marka adiga mustaqbalkaadii iyo mustaqbalka xoolahaadii iyo mustaqbalka deegaankaadii inaad u jirtid meel kale oo dhirteedii laga ilaalsanayo adiguna aad dhirtaadii jaraysa. Taasi waxay noqonaysaa caqli xumada jirta qayb ka mid ah ayay muujinaysaa. Marka aad baan u bogaadinaynaa.